sagaalka bisha Noofeembar waa maalinta xuska saxaafadda Soomaaliland isla markaasina sanadkaas lagu xuso magaalooyinka Soomaaliland ayaa markii horeysay xusba la dhana lagu muujinayo maalinta saxaafadda Soomaaliland lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer munaasabadda xuskan ay soo qaban qaabiyay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solta ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco mas'uuliyiinta ururka Solta iyo dhammaan saxafiyiinta kala duwan ee ka hawlgalay magaalada Burco ugu horeyn gudoomiye ku xigeenka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solta Kaysa Axmed Digaale ayaa saxaafadda ugu hambalyeeyay xuska maalintani maanta waxaan isku nimid waa 9kii Noofambar waa maalinta loo asteeyay saxaafadda Soomaaliland waa maalin loo talagalay in saxaafaddu ku xusto wixii dhibaato ama tacadi loo geystay iyo wixii ay horumar iyo baraar ay doonayso inay gaarto waxa uu ku soo beegmayaa iyada saxafiyiin badan oo ka hawlgala gobolada Soomaaliland qaar ku tacadi badan loo geystay qaar la xiray qaar la garaacay waxaan markasta ku dhiirigelinaynaa oo xusuusinaynaa inay noqdaan kuwa waajibkooda shaqo ee saxafinimo si cadaalada dhexdhexaadnimo u guta maayir ku xigeenka magaalada Burco iyo barasaa ku xigeenka gobolka Togdheer xildhibaan maayirka hore magaalada Burco xildhibaan Maxamuud Dagalaab ayaa iyaguna hadallada baliya dardaarna halkaas uga soo jeediyay saxaafadda xuska maalinta saxaafadda Soomaaliland ee maanta oo ay bishu tahay 9 inuu ku qabanayno ee magaalada Burco guud ahaan reer Soomaaliland runtii ka socota aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay talinayaa dhalinyarada wariyayaasha ah runtii inay iska ilaaliyaan inta badan waxa aan saxaafadoodii iyo mihnadooda waxyeelaya waxa sharaf weyn noo ah inaanu kala soo qayb galno xuska maalinta saxaafadda Soomaaliland oo ah 9kii Noofambar oo maanta aynu joogno aynu halkan ku qabanayno aad iyo aad baan uga xukumadaan ugu mahadnaqayna ka soo qaybgalkiina waxaan marka hore halkan uga dirayaa nabaradii gaadhay saxafi sakaaro aan leenahay ilaahay nabar xaq darro allah ooga dhigo aad iyo aad baan ugu xunnahay hadoonahay madaxdii gobolka waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka hawlgala gobolka Togdheer kuwaasi oo hambalyeeyay xuska maalinta saxaafadda Soomaaliland ayaa u diranaa meel kasta joogaanba saxafiyiinta Soomaaliland waxaan maanta ku xusaynaa gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco ee caasimadda Soomaaliland balyo uga diraya dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland meel kasta ay joogaan goob kasta ay ku sugan yihiin iyo shaqo kasta ay wadaanba waxaan leeyahay 9kii Noofeembar waa maalintii saxaafadda Soomaaliland bashbash iyo barwaaqo ku gaadha sanadkan sanadkiisa maanta waa maalinta saxaafadda Soomaaliland xuskan ballaaran ay isugu yimaadeen saxaafadda gobolka Togdheer kuna xusayaan maalinta saxaafadda Soomaaliland aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan saxaafadda Soomaaliland waa maalin runtii aynu xusuusan karno wixii tacaddii sanadkaasi soo maray saxaafadda Soomaaliland sanad guurada sanadkan waxaan sanadkan sanadkiisa u rajaynayaa dhammaan wariyayaasha iyo saxafiyiinta bahda warbaahinta Soomaaliland inay ku gaadhaan bashbash barwaaqo iyo nabadqab aan halkan maanta ku xusanaa maalin taariikhi ah 9kii Noofeembar waxaan saxaafadda Soomaaliland u rajaynaynaa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan sanadka sanadkiisa sidoo kale saxafiyiinta gobolka Togdheer ayaa intay ku guda jireen xuska maalinta saxaafadda Soomaaliland waxay sidoo kale booqdeen saxafi Axmed Muuse Sakaaro oo dhowaan dhaawacyo lagu soo gaarsiiyay magaalada Burco iyagoo halkaas ku gudoonsiiyay qadar lacag ah maanta waxaan xusaynaa waa 9kii Noofeembar maalinta saxaafadda Soomaaliland waxaan soo booqanay wariyaheena Axmed Sakaaro oo dhowaan fal xaq daraa ilaahay mid hawga dhigo awl qaba ayaan maanta ku soo baaqanay gurigiisa waxaanu gudoonsiinaynaa xoogaa deeq lacaga oo ay iska soo ururiyeen saxafiyiinta gobolka Togdheer uguna deeqeen saaxiibkooda dhaawac soo gaaro taasoo aynu ku muujinayno wadajirka iyo isku xirnaanta saxaafadda gobolka Togdheer oo kolba qofkii dhibaato soo gaadho la gacan qabto 9kii Noofeembar iyadoo ah maalinta saxaafadda Soomaaliland ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee lagu xuso magaalada Burco Maxamed Xuseen Ismaaciil TV-ga caalamiga Royal magaalada Burco